Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Ciirgabaha Bannimada xalay ah ku soo bandhigay oo siyaasadeedka Xisbul Xaakimka kulmiye kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay professor ku bandhigisa ka waday gobolada dalka Soomaaliland waxaana munaasabadan loo qabtay soo bandhigida buugga oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay qoyaanka kala duwan ee magaalada gobolka Sanaag ee Ciirgabo ugu horeena waxa munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha garabka dhalinyarada Xisbiga kulmiye Xamse Maxamuud Xidig iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee Xisbiga kulmiye Cabdi Najax Siyaad oo Cabdi iyo waliba masuuliyiin aqoonyahankii gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciirgabo oo isu dhan oo halka fadhiya oo diyaar u ah maanta inay dhageystaan professorka iyo bandhiga buugga xisbiga kulmiye ee uu professorku ino wado. Waxaa sharaf ii ah in aan aad ugu qanacsanahay inuu xisbiga kulmiye uu yahay xisbi u shaqaynaya sida National Party-sku ay dhabta ay ugu shaqeeyaan. National Party waxaa loo odhan xisbiga kasoo dhexbaxa dhammaan waajibaadka xisbinimo ee loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay inuu xisbiga kulmiye yahay mid dhammaanba kasoo baxay oo barnaamij siyaasadeedkii xisbigu maanta uu horgsiina yaallo. Aad iyo aad wax kale ma idhaahdeen barnaamijkeenii waxaynu uga baxaynaa hawshaas oo kale mas-uulkii aqoonyahankii professorkii professorada oo ah laambad ka dhex filisay xisbiga kulmiye. Waa noo sharaf inaynu professor Axmed Ismaaciil Samatar noqdo xubintii loo xushay ugu habboonayd barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye. Bandhigi lahayd ee bulshada u bandhigi lahayd su'aalaha idiin furan ee ka weydiin kartaan si kalsooni leh xisbi kasta aaminsanaada bulshada inay meesha fadhidaa barnaamijka waxaynu ka iibinaynaa kuwa aan xitaa meel la go'aansanin inay xisbi cod siiyaan xisbiga wadani dadka ka tirsan baynu xaq u leenay inu ku qancino barnaamijka inaynu ku kasbano codkooda kawicid ku jira amaynu ku kalsoonahay inaynu ku qancino waatanu fagaaraha iyo casuumadda ballaaran u diyaarsanay walaalayaal. Intaasi kadibna waxaa professor Axmed Ismaaciil Samatar bilaabay inuu halkaasi dhalinyarada iyo aqoonyahanka madashaasi ku sugnaa u soo bandhigo waxqabadka xisbiga kulmiye ee shanta sane ee soo socota haddii uu talada dalka ku guuleysto. Waddankii aan lahayn meel ay kasoo ra'yigu kasoo baxo waddankii aan lahayn ra'yiga kasoo baxa in farsamo loo rogo ma dhaqaaqi karay. Arrimaha markaa wadajirka waddanka lagu adkeynayo way badan yihiin. Waxaa ka mid a ood maqashay anuu doodaa beri horean qarxiyey anigoon kulmiyo ku jirin kulmiyana waan soo geliyey waananu isla fahmnay inteedii badnayd. Waxa weeye wadajirka waddanka in la adkeeyo waxyaabaha saldhigga u noqonaya waxaa ka mid a 18th May iyo 26th June in meel layskugu keeno ul iyo diirkeed inay noqdaan. Imika ay yidhaahaan saami qaybsi waa cadaalad baa laga hadlaya. Waxay ka mid ah in magaalo madaxda laysku miisaamo magaalo madaxda iyo degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale in laysku miisaamo. Dowladdu hor socoto economic growth waxa la yidhaha dhaqaaluhu inuu korayo. Haddaad ABC of economics meeshii aanu economic growth jirin meeshii dhaqaaluhu aanu kobcayn shaqo lama helayo. Weyn beerihii way ku jirtaa ku saabsaneed arrimihii badda iyo kalluunka sodan way ku jirtaa. Dooyinkii aad iskaga hagaajin caynkan halka daaloo kale waxay noqonaysaa meel santaro inta layskugu yimaado buuraha dee quruxda badan ay dadku fuulaan ay fantaan. Dhaqaalaha lagu kordhiyo waxaa ka mid a lagu hagaajiyo arrimahan cashuura halkan way ku qorantahay. Ta hooseeya pre-university education elementary secondary intermediate iyagana sidaasi lagu eeg. Barkad Maxamuud Gedi, Bulsho TV, magaalada Ciirgabo.